magaca rasmiga ah waa jamhuuriyadda nicaragua jamhuuriyadan waxa ay dhacdaa bartamaha qaaradda america gaar ahaanna kala goyska labada dhinac ee koonfurta ameerika iyo waqooyiga amerika dhanka waqooyi waxaa sohdin ay kala wadaagtaa hunduras dhanka koonfurna costarica dhanka bari waxaa kaga beegan badda caribeanka dhanka galbeedna waxaa kaga aadan badweynta basifigajiaagaeed E fogwaxaauga abaaran gacanbiyood yar ooamacaabomaamul <Sessizion> ahaan nigaragua waa jamhuuriyad dhexe dowladu waxa ay ka kooban tahay toddoba-iyo toban maamul waaxeed waa shan iyo toban maamul oo dowladda dhexe toos u hoostaga iyo laba maamul goboleed oo xilligii gumaystihii sbain la sameeyey magaalooyinka waddanka waxaa ugu muhiimsan managua wa caaimaa tan iyo sanadkii kun iyo siddeed boqol toddobiyo kontonkii waxa ay ahayd magaalo madaxda wadanka magaaladu waxa ay dhacdaa koonfur galbeed xeebta harada managua magaaladu waxa ay sooc la tahay harooyin tiro badan oo ku yaala magaalada sidaas ayayna ku qaadatay magaca managua sababta magacaasi waxa uu yahay luuqada maxaliga ee dalka ereyga managua waxa ay u yaqaanaan biyaha badan cimilada magaaladan inta badan waa mid aada u kulul inkastoo ayay cimiladu kala duwan tahay xiliyada sanadka dhexdiisa ah leon waa magaalada labaad ee ugu weyn nigaragua gumaystihii sbain ee dalkan soo maray ayaa magaaladan aasaasay ayadoo ay leon ay ahayd xarunta siyaasadda iyo fikerka ee ummadda jaamacadda madaxa bannaan ee qaranka oo lagu magacaabo yunan ee magaalada ku taalla ayaa la aasaasay sanadkii kun siddeed boqol toban iyo saddexdii waana jaamacadda labaad ee ugu faca weyn bartamaha ameerika magaalada lyon sidoo kale waa magaalada xarun u ah warshadaha ganacsiga iyo beeraha oo wax-soo saar muhim ah u ah dalka nicaragua waxsoo saarka beeraha waxaa ka waxa mid ah muuska digirta qasabka iyo galayda sidoo kale dhaqashada lo-da ayaa ka mid ah waxyaabaha ay magaaladu caanka ku tahay magaaladan waxaay sidoo kale caan ku tahay in ay kasoo jeedaan abwaanadii ugu waaweynaa dalka nicaragua sida roben dario alfonso cartes iyo salomon delaselha magaalada masaayaa sidoo kalena loo yaqaano magaalada ubaxa waa xarunta warshadda iyo waxsoo saarka magaaladu waxa ay soo saartaa kabaha iyo dharka wax-soo saarka kale ee magaaladu ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah habaynta kayballada soo saaridda sigaarka saabuunta iyo agabka hargaha ka samaysan deegaanada magaalada ka tirsan ee dhaca dhanka xeebta dadka deggan waxa ay caan ku yihiin waxsoosaarka alaabada guryaha sida jiifafka iyo fadhiyada deegaano magaalada ka tirsan oo waxaa jira dadka degan ay noloshooda ku daberaan farsamada dharka alindiga waa magaalo nolosha la hardamaysa sanadkii kun shan boqol iyo labadii dhulmareyankii christopher colombos ayaa tegay dhulka hadda loo yaqaano nigaragua hardan gaaban kadib waxa uu dhulkii gacanta u galay ciidankii uu isagu watay kadibna waxa uu ku dhawaaqay in dhulkaasi ay sbein leedahay sanadkii kun shan boqol labaiyo labaatankii sbain waxa ay bilowday olole ay ku qaaday dhulka ku dhariersan xeebaha badweynta basifiga in badan oo ka mid ahaa dadkii asalka ee hindida ahaa ee negaragua loogu yimid ayaa lagu karishtaameeyay halkaas in badan oo iyaga ka mid ahna la dhaqan dooriyey sanadkii kun iyo shan boqol iyo toddobaatankii negaragua waxaay isu dhiibtay waxa loo yaqaanay maxkamadda guatemela waa maxkamad maamul ahaan ka koobnayd garsoorayaal isbaanish ahaa iyo odayaal da ahaa oo dadka deegaanka kasoo jeeday qarniyadii toddobiyo tobnaad iyo siddeediyo tobnaad kooxo kale oo yurubyaan ahaa ayaa dhulkaasi siyaabooyin kale kusoo gaaray kuwaasi oo dhulka ku dharirsan badweynta basifiga ku gumaysanayay si isku dhiib dhiib u egstembr negaragua iyo waddamo kale oo bartamaha ameerika ku yaala ayaa iclaamiyey madax banaanidooda isla xilligaasi negaragua waxa ay noqotay qayb ka tirsan maamulkii mexico laakiin haddana waxa ay ka go-day kun iyo siddeed boqol saddex iyo labaatankii waxayna la midowday gobollada bartamaha ameerika kun iyo siddeed boqol soddon iyo siddeeddii waxay ka baxday midoogii bartamaha ameerika waxayna gashay xiisado kala duwan ilaa laga soo gaaray sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo siddeetankii baaxad ahaan waxa uu la egyahay boqol labaatan iyo sagaal kun afar boqol sagaashan iyo afar kilomitr oo laba jibaaran wuxuuna ku jiraa nambarka sagaashan iyo toddobaad xagga bedka waddamada caalamka dadka ku noolna tiradooda qiyaasihii u dambeeyey ee la sameeyey waxaa lagu sheegay lix milyan sideed boqol konton iyo kow kun oo ruux dadkaas badankood weliba in ka badan sagaashan boqolkiiba waxay rumaysan yihiin kiristaanka inta soo hartay ayaa caqiidooyin kala duwan haysta luuqada rasmiga ah ee ay isticmaasho dowladda tan waxbarashada warbaahinta iyo ganacsiga loo adeegsado waa af isbaanishka sidoo kale waxaa jira afaf afguri ah sida afka la yidhaahdo maskito oo looga hadlo degaano ku dhirirsan xeebta kribianka qaar kale oo waxaa jira ku hadla afafka ingiriisiga iyo faransiiska lacagta rasmiga ah ee jamhuuriyadda nicaragua waa nicaraguan cordoba halkii doollar american waxaa la sarifaa isku celcelis ahaan sodon iyo lix dhibicshan ama soddon iyo lix iyo bar nicroguan cordoba dalku waxauu isku maamulaa nidaam jamhuuri ah madaxweynaha ayaa isku ah madaxa dowladda iyo madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba hal mar ayaa xilliga codaynta lagu doortaa hal warqad micnaha qofka codkiisii dhiibanaya waxa uu mar kaliya wada dooranayaa madaxweynaha iyo qofka uu u arko in uu ku-xigeenka ku haboon yahay doorashada waddanka waxaa ka qeyb qaata oo codeeya shacabka waxayna dhacdaa shantii sanaba mar madaxweynaha ayaa soo magacaaba xubnaha golaha wasiirada hay-adda sharci dijintu waa hal aqal oo keliya yacnii ma kala ahaan laba aqal mid hoose iyo aqal sare golaha sharci dijintu waxa ay ku magacaabaan golaha qaranka xubnaha golahan waxa ay ka kooban yihiin sagaashan iyo laba xildhibaan waxayna ka kala yimaadaan toddoba xisbi siyaasadeed oo uu dalku leeyahay iyagana sidoo kale shantii sanaba mar ayaa lasoo doortaa waa mid ka mid ah wadamada dhaca bartamaha ameerika ee leh goobo iyo deegaano dalxiiska ku haboon oo ay kaga horeyso wadamada kale qaarkood dalxiisku waxa u gu jiraa ilaaha ugu muhiimsan ee uu dalku uga soo xaroodo dhaqaale wax ku ool ah inasaynu kusoo kobnmna warbixintan oo aynu ku soo qaadanay taariikhda juqhraafiga nidaamka dowladda dhaqaalaha iyo xaaladda guud ee dalka tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah